habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawaya Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale oo idiin soo jeedinaya qodobada wararka caawa ugu waaweyna. Waxa ay kala yihiin: warbixin gaara ayaanu idinkaga haynaa Idlib, jiidda hore ee dagaalka ay isku horfadhiyaan ciidanka dowladda Suuriya iyo xoogaga fallaagada; wariyaha BBC-da ee Bariga Dhexe ayaa tagay jiidda hore oo ka soo warramaya wararka kale ee caawana waxaa ka mid ah: haliyey ayuu u ahaa Ruushka basaaskii labaad ee ku lug lahaa sumayntii UK ee Novichok ayaa la ogaaday inuu ahaa dhaqtar military oo Ruush ah. dhammaanteen waa inaynu wax baranno. Waxaanu eegi doonaa sida uu dib u habeyn ugu sameeyey nin India u dhashay app wax lagu barto. wacada dhaqameed ka jirta Itoobiya oo marka dumarku ay dhalaan loo sameeyo si ay awood mar kale dib ugu yeeshaan. kala soco BBC News Somali telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogga bulshada. halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. wararka imanaya dalka Suuriya ayaa sheegaya in kooxaha mucaaradka ahi ay dib uga guranayaan hubkoodii furinta hore ee dagaalka Idlib ka hor inta aan la gaarin maalinta Arbacada. talabadan ayaa qayb ka ah heshiiskii ay Turkiga iyo Ruushku wada gaareen, kaasi oo lagu doonayay in lagu sameeyo aag militariga ka caagan si loo dhexgalo dowladda iyo mucaaradka Suuriya ee dagaalamaya. haddaba sidaa ku qoran heshiiska, madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay wada galeen bishii hore 15 ilaa 20 kilomitir dhul gaaraya ayaa la doonayaa in aagga militariga laga caaganaado ay ka caaganaadaan oo loo asteeyo deegaanka Idlib oo markaasi la eegayo inta ay tahay. turkigu hore ayuu u calaamadeystay goobo ku yaala gobolka. heshiiska ayaana waxa uu sheegayay in Turkiga iyo Ruushkuba indhaha ay ku wada hayaan oo ay eegi doonaan dhaqangalka heshiiskan oo dhibaato markaasi in uu ka yimaaday in kaliya eegayaan. muuqaaladani waa sawiradii ugu dambeeyey ee kooxaha fallaagada ee gobolka Idlib ee jabhada NLF iyaga iyo kooxo kale oo hubaysan oo isbahaysta sida kooxda Xayaat Tahriir oo maamusha inta badan gobolka Idlib ayaa la doonayaa in ay ka baxaan aagaasi inta aanan la gaarin 15-ka bisha Oktoobar. madaxweyne Asad ayaa haddaba la filayay in uu bilowgii bishii hore weerar uu ku qaado magaalada Idlib, laakiin howlgalkaasi waxaa dib u dhigay heshiiska. madaxweyne Asad ayaa heshiiska waxa uu ku tilmaamay tallaabo ku meel gaar ah, isagoo aanan marna meesha ka saarin suurtagalnimada in ciidamadiisu weerar ay ku qaadaan mustaqbalka si guud ahaan dalka uu dib ugu soo noqdo gacanta dowladda. maxamed xaraare ayaa warbixintan ku eegaya. dagaalkan dadka kirishtanka ah ee Suuriya waxa ay doorteen inay iska aamusaan ama xukuumadda taageeraan. kaniisadda St George ee Skalbia, Nabil Al Abdalla oo ah taliyaha deegaanka ayaa ku faraxsan in dagaalka fallaagada Idlib sii idlaanayo. dadka kirishtanka ah ee magaaladan degan ayaa ku jira safka hore ee dagaalka. xabad joojin ayaa iminka jirta maadaama Turkiga iyo Ruushku ay doonayaan inay sameeyaan aag militariga ka caagan si loo kala guro dowladda iyo fallaagada. dhanka kale waxaa xiga kooxaha Islaamiyiinta ah. Nabil Al Abdalla oo ah taliyaha kirishtanka deegaanka ayaa sheegaya in xaq jirintu ay haystaan inay kala doortaan, inay dhintaan, iyo inay fikirkooda ka tanaasulaan. heshiisyo ma jiraan? maya, waa argagixiso. marka ay bini'aadam noqdaan ayaannu la heshiin doonaa. waxaan la heshiin doonaa marka Yurub iyo Maraykanku joojiyaan inay taageeraan oo ay waddamada gacankuna joojiyaan in ay maalgeliyaan oo ay fikradahooda jihaadkana ay madaxa ka saaraan. inka badan bar dadka reer Suuriya ayaa guryo beelay. dowladda ayaa beenisay eedeymaha ay ciidanku dileen dadka inta badan. magaalada Sinjar, ciidamada dowladda ayaa kooxaha fallaagada ka saaray aagga Nusra horaantii sanadkan. dugsigan oo dib loo furay ayay wasaaradda waxbarashadu gaarsiisay agab. xukuumaddu waxay doonaysaa inay muujiso in waddanka ay dib u qabsanayso. caruurtan oo dagaalo badan dhex joogay dugsigani waa u farxad. Qazaal ayaa kul dhow bilowday. iyada iyo qoyskeedu waxay Idlib yimaadeen 10 maalmood un ka hor. waa meel xasuus daran. kooxaha fallaagada ayaa maalin yimid gurigooda. aabaheed Abu Fayad ayaa ii sheegay inay dileen wiilkiisii Cabuudi.
محايا الهويديس وحايا كسو جدادت كعالويقا هوا هالكو مدحوينوه با كسو جيدو ولد أمو من اللاتقية وحان لها ويل ويلك هويديس وحايا كتمي اللاتاكيا وحان هويدي إيا عرورتي كلا أدري هالكا بلوغي دقالك ويلك وحاوها أفرية تبنشر سيدا دراد ديد ويسكلك يتشوغي هورتا إيدا يي مدحيسا كوچارين Wadadan weyn ee isku xirta Waqooyiga iyo Koonfurta kooxaha mucaaradka ee Idlib ayaa gooyay horantii dagaalka. Iminka madaxweyne Assad iyo garabkiisa Ruushka ayaa qorsheynaya inay dib u furaan. Hadii aagga militariga ka caagan hirgali waayo, xukuumadda Syria, Ruushka iyo Iranba waxay qaadi doonaan weeraro xoogan oo ay 3 milyan ee reer Idlib ka cabsanayaan inay wajahaan. Dhiig socdaahi iminka ma jiro, nabad dhaxalgal ahina ma taalo. Balmarka aan eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa Saudi Arabia ayaa ogolaatay masuuliyiinta Turkiga ay baaraan dhismaha qunsuliyadooda magaalada Istanbul iyadoo ay beeninayaan dilka wariye Jamal wariyaha oo dhaliili jiray Saudiga ayaa la waayay toddobaadkii hore markii uu ka doonto qunsuliyadda waraaqo guur Saudi Arabia waxay ku adkaysanaysaa in isagoo bad qaba uu ka baxay halkaas Pakistan ayaa qorsheynaysa inay weydiisto hay'adda lacagta adduunka ee IMF lacag badbaadin oo gaaraysa 12 bilyan oo dollar. Waxay u doonaysaa inay wax uga qabato dhibaatada dhaqaale iyo lacag ee haysta laakiin Mareykanka ayaa ku doodi kara lacag soo leys loo isticmaalo in dib loo siiyo Shiinaha oo deymiye dhaqaale lagu dhisay mashruucyo markaasi lagu kor loogu qaadayo dhaqaalaha u dhexeeya labada wadan. Wariyahaana oo Kenyan ah iyo saaxiibkeed ayaa la filayaa in lagu soo oogo dacwad la xiriirta inay dileen haweenay ganacsada ah oo meedkeeda laga dhaxlay musqusha qubayska bishii hore Jackie Maribe ayaa soo jeeday ka telefishinka Citizen waxaa la filayaa in dacwadooda dib loo qaado marka la qiimeeyo xaaladeeda maskaxeed. Sir Richard Branson ayaa sheegay in shirkadiisa Virgin Galactic ay toddobaadyo uu ka xigto safarkii ugu horeeyay ee hawada sare bilyaneerka British-ka ayaa sheegay in shirkadiisa duulimaadka ee ganacsiga ay dadka hawada sare ay geyn doonto waqti aan fogeyn. Shirkada waxaa tartan kula jirta Elon Musk, SpaceX iyo Amazon oo iyaguna doonaya in rakaabkii ugu horeeyay dayax gacmeed hawada sare loogu diro. Dhaqtarka ciidanka Mareykanka waa dhaqtarka ciidanka militariga ee Ruushka oo ka tirsan ayaa la sheegay in uu yahay qofkii labaad ee ku kacay weerarkii sumaynta ee ka dhacay UK. Boga internetka ee baara dambiyada ee Bellingcat ayaa sheegay inuu yahay Alexander Mishkin oo ah dhaqtar military lana shaqeeya sirdoonka Ruushka. Sergei Skripal oo isaguna basaas Ruusha oo sirka gaday MI6 iyo gabadhiisa oo la sumeeyay ayaa wax la sheegayaa in arrintani ay qayb ka ahayd isla suntaasi oo markii dambe qof uu u dhintay. Qaalib Xasan Baaruud ayaa ka waramaya. Socdaalka labada nin ee lagu tuunsan yahay inay Salisbury ku sumeeyeen qoyska Scrapple ayaa kamarad lagu duubay. Bogga baaritaanka qarsoon ee Bellingcat ayaa sheegay inay ninka midigta taagan ay hadda xaqiijiyeen haybtiisa dhabta ah. Waxay sheegeen inuu yahay Alexandra Mishkin oo ah dhaqtar ciidan oo u shaqeeya sirdoonka ciidamada Ruushka. Waxay soo bandhigeen 3 sawir, waxayna sheegeen inay la hadleen dad badan oo isaga yaqaan. Waxay ku waramayaan in xilligii ka horeeyay 2014-kii ay xarinta GRU-du ahayd ciwaankiisa magaalada Moscow. Waa kan magaciisa dhabta ah ee ku qoran baasaboorkiisa. Aqoonsigan been abuurka waxa uu ku isticmaalay magaciisa koowaad iyo taariikhda dhalashadiisa. Ninka midigta xiga waa Dr. Mishkin oo wareysi siinaya telefishin Ruushaan ah. Waxa uu wareysiga ku sheegay inay dalxiisayaal ahaayeen. Wuxuu ku soo koray tuulo ku taalla waqooyiga fog ee Ruushka. Waxaa ku nool dad ka yar 1000 qof. Waa tuulo kayma leh oo uu baraf ka do'o. Waxaa suurtagal ah inuu eedeymaha telefishinka kadib go'aansaday inuu ku soo laabto Salisbury. Inuu ka soo laabto Salisbury sababtoo ah halkani waa hodan iyo barwaaqo sida halka. Sega Scrapple iyo gabadhiisa Yulia bilo badan ayay miir la'aan cusbitaal ku jireen. Laakiin Don Stroges ayaa geeriyootay kadib markii ay taabatay sunta Novichok oo dhala cadar oo been abuura ku jirtay. Sidii aad goor dhow maqlayseen dalka Kenya waayahan dambe waxaa ka dhacay dilo loo geystay dhowr haween ah kuwaasi oo lagu tuunsan yahay inay geysteen rag uu xiriir jacayl kala dhexeeyay haweenkaasi.
waxa hadda uu baaritaan ku socdaa gabar wariye caana iyo saaxiibkeed oo booliisku ay ku tuunsan yihiin inay ka dambeeyeen dilka gabar ganacsataha Suheyba Maxamed Badqas ayaa faahfaahinaysa. Tacdiyada ka dhanka ah dumarka Kenya ayaa si weyn u soo jiidatay indhaha bulshada dalkan, waxaana hadda maxkamadaha ka socda dacwado ku aadan dilo loo geystay laba dumar ah oo si weyn ay uga hadashay warbaahinta. Wariye Jaki Maribe oo ka howlgasha warbaahinta Citizen TV iyo saaxiibkeed ayaa maanta maxkamadda la horkeenay iyaga oo lagu soo eedeeyey dilka Monica. Monica ayaa meydkeeda bishii hore laga helay guri ku yaala magaalada tan Nairobi, iyada oo garbaduub u xiran lana gowracay, balse dacwad oogaha ayaa doonaya in la hubsado fayaqabka maskaxadeed ee Jaki inta aan dacwadda si rasmi ah loo bilaabin. Caddayn ay booliisku horay maxkamadda u horkeeneen ayaa ahayd in gabadha wariyaha ah saaxiibkeed la caddeeyey in uu joogay guriga gabadha la dilay habeenkii falka uu dhacay oo uu watay baabuurka wariyaha. Booliska ayaa sidoo kale aaminsan in labada saaxiibka ahi ay habeenka Monica la dilay wada joogeen, waxayna intaa ku dareen in ay hayaan caddaymo muhiim ah oo laga helay guriga ay degan yihiin. Waxa kale oo socota dacwad lagu soo oogay barasaabka deegaanka Migori oo lagu eedeynayo in uu dilay gabadh ay saaxiiba ahaayeen oo la oran jiray Sharon Otieno. Hay-adda Human Rights Watch ayaa dowladda Kenya ugu baaqday in ay sameyso xafiis gaar u ah baaritaanka tacdiyada ka dhanka ah dumarka si loo xaqiijiyo la dagaalanka tacdiyadaasi, isla markaana loola xisaabtamo kuwa geysta. Suhayba ayaa ahayd xusuusno wararka ugu waaweyn BBC Somali waxaad ka heli kartaa bogayaga bbc.com/somali. Weli waxay noo soo socda oo aad ku daawan doontaan qaybta dambe ee barnaamijka. Waxbarashada oo isbeddel weyn uu ku sameeyey nin India oo sameeyey app wax lagu barto. Qaybta dambe ayaad ku daawan doontaan. Weli waxaa daawanaysaan barnaamijka caawa ee caalamka aan idin xasuusiyo qodobada wararka caawa ugu waaweyn. Waxaa weli jiidda hore ee dagaalka magaalada Idlib isku horfadhiya ciidamada dowladda Suuriya iyo xoogaga fallaagada. Tanina waa caado dhaqameed ka jirta waddanka Itoobiya oo marka dumarku ay dhalaan loo sameeyo si ay uga soo kabtaan. Magaalada Mexico ayaa lagu qabtay xaflado lagu xusayo konton guuradii ka soo wareegtay xasuuqii ka dhacay fagaaraha la yiraahdo Terlata Lolso, taasi oo tobaneeyo arday oo aan hubaysnayn iyo dad shacaba oo isugu soo baxay dibadbax aan rabshad lahayn ay ku dileen xilligaasi ciidamadii ammaanka ee waddanka. Weli Mexico waxaa ka jira carar qoto dheer iyada oo tobaneeyo sano ay ka soo wareegtay dadku waxa ay weli yihiin kuwo arrintaasi ka aamusan. Suheyba Maxamed Badqas ayaa ka warramaysa. Waxay isugu yimaadeen fagaaraha Taleed Lolko si ay u xusaan dadkii horto tagay ee ay ka midka ahaayeen ardayda iyo da'yartii kale. Kuwo kalena waxa ay xusayaan dadkii asaagood ahaa ee lagu laayay. Kontan sannadood kadib xasuuqii dadka badan ee aan hubaysnayn uu ciidanku ku xasuuqay ayaa nabar aan bogsoonayn ku noqday Mexico, waxa uuna ahaa qalalaasihii ugu xumaa taariikhda dalkaasi. Wixii dhacay Oktoobar 1968 laba toddobaad un ka hor markii ay ciyaaraha Olombiga martigelin lahayd Mexico ayaanan weli si cad loo ogeyn. Xukuumaddii xilligaas iyo kuwa badan uu ka dambeeyey ayaan weligoodba doonayn inay arrinta caddeeyaan. Dadka halkan jooga maanta xanuunkii waagaa gaaray weli waa uu ka muuqdaa. Noloshaada oo dhan ayay bar ku noqon. Dhibaato baaxad le ayaa isoo gaadhay 1968. Sidoo kale waxay dhibaato baaxad le iga soo gaadhay markii aan ku jiray xarumaha ay milatarigu dadka ku hayaan. Jirdilkii la ii geystay sannado badan ayay igu qaadatay in aan ka soo kabto. Waxa sahubaasha ah ayaa ah in dadka Mexico dhallinyaro iyo waayeelkaba isugu jira ee lagu laayay Taleed Lolko ay laayeen, sida la sheegay dad ay dowladdu lacag ku siisay arrinta oo saarnaa guryaha dhaadheer ee fagaaraha u dhow. Dhowr maalmood un ka hor ayaa dadka Mexico waxa ay xuseen dilkii 43 arday iyo macallimiintooda oo lagu laayay Iquala. Ayaa qoysaska dadkooda ku waayay dhacdadii 1968 waxay weli baadi goobayaan xaqiiqda wixii dhacay. Mid ka mid ah hogaamiyaashii ardayda ee 1986 ayaa rumaysan in dhaqdhaqaaqa maanta ee Mexico uu keeno. Marka ay dadka wax iga weydiiyaan saamaynta ay reebtay dhacdadii 1968, waxaan ugu jawaabaa waan ku guuldaraysanay maadaama aan dhammaanteen xilal ka haynay dowladda, waxaan awoodnay inaan dhisno bulsho wanaagsan.
dib u dhicimayso in militariga loo adeegsado inuu shacabka cadaadiyo ayuu ka sheegay isla fagaarahaasi dadka lagu xasuuqay waxa looga fadhiya in uu hirgeliyo dalabaadkii ay ardadu doonayeen 10 sano ka hor waxa uu ka mid yahay dadka ka yar 23 sano ee lagu magac daray ab wax lagu barto beju waxa uu wax ka bedelay hab dhaqameedka waxbarashada waddanka India isagoo isticmaalaya tiknoolajiyad shirkadiisuna waa mid ka mid ah shirkadaha ugu dambeeyay ee India laga sameeyay oo qiimaheedu yahay $500 billion bisha soo socota shirkadu waxa ay gaaraysaa caalamka oo dhan iyadoo oo gaarsiinaysa abkeeda UK Mareykanka iyo wadamo kale wuxuu inaga waramaya sida William oo ka yimid tuulayar sidiisa oo kale markaasi abkani aan ayuu ku yahay dalka Hindiya and the moon is here waa barnaamij cashar lagu siiyo ardayda iskuulka ee ku jaamacadaha in addition to this the spinal cord shan iyo 20 milyan oo qof ayaa abkan isticmaala milyan 500 waxay ka bixiyaan lacag a b a ninkan waa asaasaha abka wuxuuna rabaa inuu bedelo sida ardaydu wax u barato it's very very important waxa muhiim ah in aan diirada saarno isbeddelka aasaasiga ah ee ku aadan sida ardaydu wax u bartaan maanta si ay ugu diyaar garoobaan mustaqbalka dadka aanan waxba aqoon qarnayko 20aad ma aha dadka aanan waxba akhrin karin ama qori karin unlearn and relearn sida hamigiisa u fuliyo baaju waxa uu shaqeeyo soo saariyaal macallimiin iyo naqshadeeyo waxayna qoraalka casharada u beddelaan muuqaalo iyo ciyaar xiiso badan samaynta halkii muuqaal wuxuu ku fadhiyaa $200 waana lacag ka badan mishaarka waalidiinta ay qaataan bishii abka waxaa $100 million ku maalgeliyay shirkada Mareykanka ee General Atlantic abka ayaa hadda lagu qiimeeyaa $3 billion baaju wuxuu qorsheynayaa inuu barnaamijka gaarsiiyo Mareykanka iyo Britain wuxuuna rabaa inuu ku tarjumo luuqadaha gobolada Hindiya sida ay dadka tuulooyinka ku nool ay ugu faa'iidaan All of us are good. We just need to figure out what is that we are good at. Majra Baju qof ka fahamsan waxbarashada wanaagsan. Baju waalidiintiisa ayaa macallimiin ahaa wuxuuna ku soo koray tuulo yar ku taala Kerala. Because people look up to that one person. Dadku waxay eegaan qof horumar weyn gaaray oo inta kale ay ku daydaan. Mar walba waxaan iraahdaa hadii aan aniguba sameyn karo sabab ma jirto adiga ka xarimaysa inaad sameeyso. Intuusan abka asaasin, Baju wuxuu asxaabtiisa ka caawin jiray imtixaanada jaamacadaha. Markii casharkiis ka heleen ardayda, wuxuu hindisay barnaamijka. Kids hate writing that they made. Sida suuqa lagu gaarsiin lahaa ma fududo. Muhiimadda ugu weyn ma aha inaad sameyso shirkad $1 million leh, ee waa inaad $1 million oo qof bedeli karto sida ay u fikirayaan. Balse Baju kalsooni ayuu ku qabaa abkan oo soo saaro cashar xiiso badan. Shaka dhiirri gelin leh, waxaan filayaa wiilkaas 23 jirka ah bilyan ka sameeyay in ay tusaale u yihiin dhalinyarada Soomaalida. Bal markana wararka ciyaaraha hadii aynu eegno, ciyaaryahanka Belgium-ka ee xagga hore ka ciyaara ee Eden Hazard ayaa sheegay in laba daran mid dooro ay ka haysato inuu heshiis cusub u saxiixo kooxda Chelsea iyo inuu qaato riyadiisa ahayd inuu u wareego kooxda Real Madrid. Hazard ayaa waxa heshiiskiisa Chelsea uga haray 2 sano laakiin waxa la sheegay in uu xagaagii hore uu wareegay kooxda horyaalka Europe waxa hadda uu ku jiraa hawl qarankiisa Belgium oo markaas la ciyaaray Switzerland Tobraha kooxda Manchester United Jose Mourinho ayaa noqday bartilmaameed fudud oo lagu dhaleeceeyo inuu sabab u yahay gaabiska ku yimid kooxdiisa sanad ciyaareedkan. Hase yeeshee, weeraryahankii hore ee Manchester United Wayne Rooney ayaa eedeymaha waxa uu dusha ka saaray ciyaartoyda Manchester United oo waxa uu sheegay in ay u baahan yihiin iyagu inay dadaal dheeraad ay muujiyaan. Wayne Rooney oo haatan ka ciyaara dalka Mareykanka ayaa warkan waxa uu sheegay wargeyska maalinlaha ee Daily Telegraph. Manchester United 7 dhibcood ayay ka dambeysaa kooxda hoggaaminaysa horyaalka Ingiriiska ee Man City. Ciyaaryahanka Hazard ayaa noqonaya mid ka mid ah 11 ciyaaryahan ee u sharaxan abaalmarinta Ballon d'Or ee sanadkan kabtanka iyo weeraryahanka England Harry Kane ayaa isna ka mid noqday 30 ciyaaryahan ee liiska ku jira ugu sarreeya waxaa kale ku jira Mo Salah Liverpool Kevin iyo waliba Sergio Aguero oo ka tirsan Man City iyo Lionel Messi iyo waliba Cristiano Ronaldo sidoo kale waxaa ku jira Ronaldo waxa uu ku guuleystay abaalmarinta markii 5aad sanadkii hore
gobolka oromiya ee wadanka ethiopia xaflad dhaqameed ama mid lamid ah xaflada abaybayda ayaa loo qabtaa dumarka marka ay dhalaan waxa hooyada markaasi loogu qubeeyaa dhir min daawad ah oo cuntooyin markaasi si gaar ah loo siinayo waxaan aaminsan yahay in arintani ay farxad gelinayso hooyada sidoo kalena ay caawinayso in ay jirkeedu uu ka soo kabto dhalmada aisha afrax ayaa faahfaahinaysa Maram de suneso el menawetu gezo Wa dumar ka soo jeeda gobolka Oromiya ee Ethiopia oo guranaya dhir min daawad ah Waxay isugu yimaadeen inay u gurmadaan hooyo shan maalmood ka hor ilma dhashay Markay dumarka umalaan jirkooda wuu liita laakiin marka lagu meero daawooyin dhaqameedka jirkooda wuu soo kabsadaa Titigorame jismisi kana jabeysa yachur Haddii ay daciif tahay, way ku adkaanaysaa inay nuujiso oo ay hayso cunugeeda. Marka ay si dhaqso ah ku soo kabsato laakiin, cunugeeda caano ku filan ayuu jirkeeda soo saarayaa. Qallabari ayaa loo sameeyaa oo lagu duceeyaa hooyada iyo cunuga cusub. مرقى أما مشاري أي اللوكري ومشا لا يجمع الجمع تقدرنا تلاقيني جالس هقل قلت قرأت بعدين قال كم عدا يا نفر حسن هاي إن أي سيدان يقص قرمذان سجال بلاط أو عن قور لها كذب سيدك لو حين نرجع وين يسا إن رقن كان عن كدجنانو taageerada hooyooyinka loo fidiya intan uu kuma eka amma gaafasiin dumarka ayaa caawinaya ilaa ay 40 ka baxdo in gargaar uu nidaa chaanta ciyaartaasi iyo dharka iyo waliba luubaadinta iyo markaad eegto dhaqankii Soomaalidu buu ku soo xasuusinaya waxa hagaag hadii aan markala dib idin xasuusiyo qodobada wararka caawa ugu waaweyn waxa kamid aha ciidda hore ee dagaalka waxa wali isku hor fadhiya magaalada Idlib ciidamada dawladda Suuriya iyo xogaga falaagada iyadoo ay soo dhawdahay xilligii loo qabtay in ciidanka la kala qaado kadib markii Ruushka iyo Turkigu ay ku heshiiyeen in la sameeyo aag militariga ka caagan basaaskii labaad ee ku lug lahaa saameyntii magaalada Salisbury ee dalka UK ayaa la ogaaday inuu ahaa dhaqtar military oo Ruushka waxa la sheegay in uu xaliyay ka yahay wadanka Ruushka ugu dambeyntiina garoon lagu ciyaarayo kubadda cagta ee dalka Georgia ayaa waxa soo galay noola aan la filaynin waa eygaasi ordaya oo soo dhexgalay garoonkii ciyaartu ay ka socotay ciyaartu waa la joojiyay goolhayihii baa isku dayay bal inuu meesha ka saaro laakiin waxa la yaab lahayd in markii dambe eygu uu dhulka seexday iyadoo ugu dambeyna markii ugu dambeysay eygii uu isaga baxay garoonkii oo ciyaartii dib loo bilaabay marba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook Fadlan Raadi BBC News Somali halkaas oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqeyn dheeraada iyo wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamkaba Fadlan BBC Somali Twitter iyo Instagramna kala soco wararkii ugu dambeeyay inta ayaan ku soo gabagabeynaa barnaamijkeena caawa iyo caalamka oo ku maasantiin daawashadeena ee habeen wanaagsan